dadka barbarka isku tuuraya waxaan leeyahay ha jabina, waa idin jeclahay. Haddaad barbar isku tuuraysaan, jooradii ha idin ka agdhawaado, sariir ha idin ka agdhawaato, ama meel biyo ah oo waxa weeye webi ah oo kale, waxaan leeyahay iga jajabina. Shacabkayga Soomaaliyeed waa idin jeclahay. Wixii khasaaro ka yimaada barbar isku tuurka, waxaan leeyahay dee ummadda Soomaaliyeed baan anigu waxaan u ahay fanaan. Heestan barbar waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya Mawlid Xasan Curjin oo aan saaxiibnahay. Intii aanan fanka soo gelin ka hor waxaan ahaa majaajiliste. Markaan fanka soo galay ayaa abwaanku heestan siiyey. Heestuna waa qosol iyo jacayl isku jira, sidaa darteed baan heesta u qaatay. Markii heestu ay soo baxday ee ay dunida oo dhan ku baahday, wixii ka soo baxay oo feedbacki ka soo laabtay wuxuu ahaa dee adduunkii oo dhan barbar isku tuuraya. Run ahaantii aniguna aad baan uga helay ummadda Soomaaliyeed qaabkay heestan u taageereen oo iigu taageereen, adduunka oo dhanna waan daawaday reactionkii ka soo laabtay. Waxaanan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kale u mahadcelinayaa BBC oo iyaguna wareysigan ila yeeshay. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsan tihiin.